بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعندا وديال كسو لوادا ورك الصومالي كيبل ويدين كجي معنا يحرون تو كل يها مجال المقشو زين أم محمد عادنا يور كيدين سوجدين يساقط بضاعات كدا وندون تانا وح كمدا دولة الصومالية يا العجاري سهل مليون وجود دقي دكي أي دوفانة دكو ساميين ديجانة الصومالي لان كل لغوصو لوين ايو قدوميها قبل كشبه لا هوسا يا لغو قبطي دقمدا افقو ايو قبل كشبه لا هوسا هاي ادى هارب اي فرقيدو يا هاي دل كامريكن كايا قويسز غار ايا لو بقل ايو كنتم قويسوحا اي قارسيين ديق راشنا ماريا هاي ادى سومالي لانا يا كولان لقاتي هالدور كا قبل كا اوضل اساقونا كوريجي قاديد لغو تلقالي ان اي كاقيب قاتان gurmad ka dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ka dhacday gobolka Oodal baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta la horgeeyay miisaaniyadda 2018 qodobada iyo kuwa kale ayaa goor dhow daawan doontaan balse markan qadara adeega bulshada ah hagaag daawadayaal Ramadaan ul Kariim markana ku soo dhawaada warkii oo dhameystiran dawladda Soomaaliya ayaa lacag dhan 1 milyan waxay ugu deeqday dadkii ku waxyeeloobay duufaanadii ka dhacay deegaanada Soomaaliland warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdullaahi Axmed Atoosh Ra'iisul Wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ahna gudoomiyaha gudiga fadhada gurmadka wabiyada Shabeelle Juba warbaahinta shir jiraad uu qabtay magaalada Muqdisho maanta ayaa waxa uu shaaciyay in xukuumadda Soomaaliya lacag gaaraysa 1 milyan oo dollar ay ugu deeqday dadka ku dhaqan deegaanada Soomaaliland oo saameeyay ku yeesheen daadadkii dhawaan ka dhacay halkaasi Ra'iisul Wasaare ku xigeenka ayaa ka dalbaday Soomaaliland in aan la siyaasadeen arintan gargaarka oo dawladdu way doonayso gurmad inay kula gaarto dadka saameeyay ku yeesheen daadadka ku soo rogmaday deegaanada Soomaaliland waxaan rabaa inaan hadda fursada maanta uga faa'iideysto jawaabta ay dawladda federaalka Soomaaliya ka bixineyso shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaaloobay gobolada Awdal iyo Waqooyi Galbeed oo sidaan loo wada socono ay dhibaatooyin ee Soomaaliland oo sidaan loo wada socono ay dhibaatooyin badan oo ay keeneen roobabkii iyo daadadkii iyo duufaanadii ku dhuftay ay u geysteen dad kulleedan xoolo kulleedan deegaankii iyo dhulkiina dhibaato weyn iyo barakac gaarsiiyay sidaa daraadeed dawladda federaalku waxay ku yaboohday kuna deeqaysaa 1 milyan oo dollar oo ay ugu talagashay in loogu gurmado qoysaskii ku waxyeeloobay taageero ay uga geysato ilaahay idinkiisa sida ugu dhaqsaha badan ay dawladdu u fulin doonto waxaanuna had iyo jeer sharaf noo ah gacanta ay nasiyaan wada shaqeyneed ee culimada diinka Soomaaliyeed oo siyaasad ka caagan arintan gargaarka iyo gurmadku waxaanu soo jeedinaynaa mar walbana ku dhigri karnaa cid walba inaan la siyaasadeynin waa mid bilaa aadminimo waa mid ka jawaabaysa duruufaha adag ee dadka Soomaaliyeed ku dhuftay gudiga gurmadka fatahaadaha wabiyada Shabeelle Jubo dhawaan xukuumadda Soomaaliya magacowda ayaa dhawaanaha waday deeq lacageed oo kala duwan ay gaarsiinayeen dadka ku dhaqan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo saameeyay ku yeesheen roobka iyo fatahaadaha wabiyada Shabeelle Jubo laakiin tani waa markii ugu horeysay dadka ku dhaqan deegaanada Soomaaliland dawladda Soomaaliya dhawaan ay ugu deeqdo lacag gaaraysa 1 milyan oo dollar Cabdullaahi Axmed Atoosh Somali Cable Muqdisho baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka dooday miisaaniyadda 2018 warkaasi waxaa dhuusa mareeb ka soo diray wariyaheena Cabdikariim Haashi Cabdi kulankan ay baarlamaanka Galmudug maanta ku yeesheen magaalada dhuusa mareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa lagu ansixiyay sharciiga shaqaalaha rayidka ee Galmudug sidoo kalena waxaa baarlamaanka maanta hortagay wasiirka maaliyadda waxaana uu horgeeyay miisaaniyad sanadadka 2018 waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Axmed Maalin waxa uu ka hadlay ajendaha baarlamaanka ee maanta saasay mas'uul uga ahaayeen waxaanan karaa inaan idin sheego xeerka caamka dastuurka caamka dawladda federaalka ayaa u xilsaaran inaga xeerarka aan dejinayna waxa weeye xeerarka dawlad goboleedka Galmudug dawlad
waxa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug xeerarkeeda weeye wixii iyaga u ah wana xeer ayaan anagu ka shaqeynaynaa hadii aan la idmo xildhibaanada aad iyo aad baan u mahadsantihiin waxa la wixii aan u cuntamin waa sidaa sheegteen waa laga saarahaya waa mahadsantihiin waxaan rabnaa marka inaan horey ugu gudubno labada xeer ee aan soo akhrinay oo habraaci saxda ahaa soo maray oo xildhibaanada waxaan doonaynaa inaan ansixino maanta aan ugu muxuu ahaayey labadii xeer aan ansixino si aan ugu gudubno ajendaheena qaybihiisa kale sidoo kale wasiirka maaliyadda galmudug ayaa baarlamaanka ka hor aqriyay miisaaniyad sanadadka 2018 ee galmudug taasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda galmudug kadib markii si hufnaan ku jirto ugu doodeen waxay isla garteen golaha wasiiradu inay haboon tahay miisaaniyaddani fulinteeda howlaha u yaala dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug sanad miisaaniyadka isugu jirta sanad miisaaniyadku ku isugu jirta golahuna waxay ugu dambeyntii ay ansixiyeen miisaaniyadaas mudane gudoomiye waxa si xusmadii ku jirta ugu soo gudbinaynaa gudoonka baarlamaanka xubnaha baarlamaanka dhammaantood miisaaniyadda 2018 annagoo ka codsanayna golaha xeer dejinta inay meel mariyaan dib u eegista iyo xeerka qoomdada miisaaniyaddaba Abdikariin Xasha Abdi Somali Cable TV Dhuusamare Wasiirka Beeraha Soomaaliland oo ardayda jaamacadda Hargeysa ka gudoomay gargaar ay ugu talagaleen dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay duufaantii ka dhacday gobolka Oodal warkaasi waxa Hargeysa ka soo diray Naas wadajir iyo sidoo kale isku duubnidu waxay qayb la xalay ka qaataan hannaanka hor socod ee bulsho iyo sidoo kale dad goobku wada nool muddo ku siman 27 sano ee Soomaaliland ahayd dal iskeed u taagan walow dunidu horumartay marna ka helin ictiraaf buuxa balse shacbigeedu waxay ahaayeen kuwa isku duuban isla markaana ku qaabila caqabadaha badhkood soo wajaha wadajir iyo sidoo kale isku duubnaan 18-kii ilaa 19-kii bishii aynu ka soo gudubnay May duufaano iyo dabaylo isku lamaanay waxay si weyn u garaaceen deegaanada dhanka waqooyi ku foorarag una sii badan deegaanada gobollada galbeedka Soomaaliland waxaana naftooda ku waayay in ka badan 100 qof halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen isla kuna waayeen mood iyo nool wixii ay lahaayeen shacbiga ku dhaqan deegaanada kale ee Soomaaliland ma ay noqon kuwa dhageysta kaliya dhawaaqa bulshadaasi oo waxay dhankooda kuntigiijis u galeen sidii gucloorad ay ugu gaarsiin lahaayeen cuntooyin iyo sidoo kale gargaar kale oo ay ku talagaleen in dadkaasi laga samata bixiyo marxalada ay galeen beero iyo deegaano kale ayaa ku baabay waana tasaamaxday ilaa hadda in gurmadka loogu jiro dadkaasi samata bixintoodu ay noqdaan kuwa si taxana uga sii socda deegaano ka mid ah Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa caasimadda waa halkani waa barxadda weyn ee hore ee jaamacadda Hargeysa oo mar kale si weyn loo soo toomiyey cuntooyin iyo sidoo kale dhar ay soo ururiyeen arday muxsiniina oo halkan wax ku barta isla markaana iskood isku xilqaamay waxaana si rasmi ah ka ugu rajeen xubna gudiya oo madaxweynaha Soomaaliland habeenimadkii xalay ahaa magacaabay kuwaas oo hogaaminayo wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Said qayb ka mid ah haweenkii sidoo kale dhalinyaradii ka socday jaamacadda Hargeysa ayaa barbaro si weyn ugu nuuxnuuxsaday ahmiyadda garan ee dowladahay inta kula ay gaarsiiyaan walaaladooda tabaleysan ee saameynta roobabkaasi ku keeneen bixin karto maadaama nahay arday iyo macalin oo wax ganacsadii jirin waxaan ururinay dhar wada barooya anagoo u habeynay qoys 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 kasta inaan isleenay rag iyo dumar iyo caruur iyo goyaal aan isugu darnay sidoo kale waxaan habeynay aan markii dambe ka fikirnay inaan habeyno in wax la yaqaano bacaha guryaha la saarto oo 500 oo mid noqonaya iyo in 300 oo sharaakiinta biyaha lagu dhaansadaa iyo in weela bustayaal iyo caawiyo runtii farxad aad u weyn bay tahay kaardahan iyo ka jaamacad ahaan inaan qabanno waxaan ku caawinayna qarankayga waayo qofku markuu bilaabin yahay waxa fiican inuu ka qayb qaato crisiska waddankiisa ka dhaca maxuun markaa anagoo kaga qayb qaadanay barnaamijkaas waxaan anagu sameeynay tiimka volunteerka oo jaamacadda Hargeysa aanu ka bilaawnay dhanbaalka koobaad ee caynka intaas u ahaa dhanbaalka labaad wuxuu noqonayaa dhanbaalka qarannimo waa inaan u istaagnaa dhammaan dadka muwaadinimada waa inay u istaagaan oo ay muujiyaan dareenkooda wadaniyadeed ay u muujiyaan dadkooda shicibka ah ay u muujiyaan qarankooda iyo dawladooda
بروفيسر محمود يوسف قدوميها جامعة درقيسة أيا دنكيسة كمرخاتيكاي دور كالحاد كلا جامعة درقيسة أرديد وحكو برطاء مركزة كاقاتان قرمت كسامت بحين تلو سميني بلشد سامين تكو تمادو يساقو سيقارو سوقاتي سامت بحين تحيليقي عبارها يمرحالة دحيليقان قرمت كبلشد كو براكادي روببكا لساريني بعوهي لساريني وحاصودان أرديد أسوحي شغييني سي صبحي هالكاس سي تضبضو سوقرار والو أفركنا هالكاس اللوغو الدمي hata markay jiraada jaamacadu ay ka dalabtay in ayaga la afuriyo xataa way diidan afurki ayaga afurka ka diranaya jeebadooda taas waxay tilmaamaysaa wax weyn dareenka ay hayaan say dadka walaalahooday duufaanta ku dhufatay wala wadaagaan waxa dadka inta leeg waxan jecelahay ardaydaasna waxa xusi doonta waxa ku dhacay taariikhdooda xusi doonta waa arday arinta wada jaamacadda Hargeysa dad bastry history-geedu hore u noqoto waa meeshii markii hore macallimiinta lagu leen jiray markay soo galaan macallimiinta xataa maalintii ka baqan jireen ardaydu ay dibka badeen maanta $12 bixiyay ay dibku ka dhici jiray kuwii ba maantana bixinaya waxa aragteen waa isla ardayduna dadku bixinaya afooyinkii ka dhacay abaari 2 sano hore dhacayna waxa ka lacag badan bixiyay ardaydu Abdi Waahid Abdi Qadir Abdi Rahman la taliyaha madaxweynaha arimaha bulshada isidoo kale Faisal Ali Sheikh gudoomiyay ada kadiyar garowga afooyinka dabeeciga ah sidoo kale kayd karaashinka Soomaaliland ayaa umhad ardayda deeqahan soo ururiyay baan kala duwan iyo jirkaamada biyaha runtii waa agabka hoose baahida badan loo qabay aad iyo aad baan runtii maamulka iyo ardayda iyo dhalinyarada sida gaarkaas ugu xilqaantay inay soo ururiyaan alaabtan ee guriyaha ka soo ururiyay iyadoo rabadaana waqtiga badan geliyay runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa waxaan isleeyahay ummada aynu u gurmanayno laba laab wax ka badan baynu waqti kooban runtii ku heli karnaa aad iyo aad baan runtii dhalinyarta qaban qaabada xamse iyo dhalinyarta khaasatan dhalinyarta jaamacadda ee isu xilqaamay ee habeen iyo maalin baruntii arintaa ka mid dhaliyay aad iyo aad iyo maamulkooda oo gudoomiyuhu ugu horeeyay gudoomiyuhu ku xigeen ku dhiimanka ku jiraan dhamaantood runtii aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa Ahmed Mumi said wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland ayaa dhankiisa kulanka soo afmeeray isagoona si rasmi ah uga gudoomay maamulka sare ee jaamacadda Hargeysa ardaydaba deeqdan ay soo ururiyeen ugana mahadceliyay waqtiga dheeriga ay geliyeen si shacbigooda tabaleysan ay u samata bixiyaan an wasiirku si gaar ah uga sheekeeyay marxaladda xilligan bulshadaasi ku jira oo ka mid ah wafdi wasiira oo soo taabtay xaqiiqda dhabta deegaanadaasi ay diyaariyeen haweenka dhalinyarta haweenka u badan waliba ee jaamacadda Hargeysa ay iska xilqaameen inay u gurmadaan dadkii walaaluga dhibaatooyinka ku dhacay dhibaatooyinka dadka ku dhacay runtii ma aha dhibaato aynu ka sheekeyn karno anigu wasaarahan waxaan ka sokeeyaa saddex habeen ma ka sokeeyo oo soo maray runtii alaabtan markii aan arkay aad iyo aad baan ugu farxay waxaan dareemayaa alaabta halkan ku jirta iyo dadka halka jooga si isku baahiyay alaabta halka ku jirta waxa ugu muhiimsan ee dadkaas u baahiyeen waa waxay hoggaaga hoon lahaayeen iyo biyaha waxay ku cabbi lahaayeen iyo biyaha ay roobka ku hooska lahaayeen runtii aafada halka ka dhacday saameysay gaar ahaan gobolada Awdirisaleen ayaa waxaan arkay inay yar oo 9 jira dibna waxaan weydiiyay beertii ka warmaga suugii beertii waa halka bataaxa laakiin oo dadkii baa qaaday maxaad filaysaa baan ku yiri wuxuu waxa filayaa dawlad baan leenahay dawlad madaxweynihii ayaa diyaarad halka ku maro raashino keenaya dibna madaxweynihii dawladda sugeyna marka waxba ilaahay mahadiya inay arurtan 9 jirka aaminto dawladoodana wax u tarayso taasa wax lagu xamdiya taasa wax la xusuusta taasa taariikh ku qordoonta oo nimiga hormood jaamacadda Hargeysaana ma doormadkan ka noqon doota ay waxay si dhow uga marxaati ka eegtaa hanaanka hore socod iyo sidoo kale isku tiirsanaanta shacabiga Soomaaliland oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV caalamiga Soomaali Cable Hargeysa hay'adda hero ee fadhigeedu yahay dalka Mareykanka ayaa qoysas gaaraya 250 qoys waxa ay ugu deeqday deeq raashin ah warkaasi waxaa goorma ka soo diray wariyaheena Jaamac Hussein Jaamac Dude hay'adda haro ee fadhigeegu yahay dalka Mareykanka ayaa deeq raashin ah oo cadadkeedu dhan yahay 250 qoys gaarsiisay maanta deegaanada ciyeeyay dhinaca oo kamid ah gobolkan ee Awdal kuwaas oo ku nool yihiin dadkii waxyeelada baani ka soo gaadhay duufaanadii dhawaan ka daay guud ahaanba gobolka Awdal bixinta deeqda raashinka ah ayaa waxa goob joog ah mas'uuliyiinta ugu sareeya hay'adda haro ee Soomaaliland sidoo kale waxa goob joog ahaa xubno ka socday gudiga taakuleynta masiibooyinka gobolada Awdal iyo Salal iyo gudoomiyeyaasha deegaanada Dhinaqi iyo Ciye hadal kala duwan oo goobtaasi laga soo jeediyay ugu horeyntii waxa ka mahadnaqay deeqda la soo gaarsiiyay
قدومياش الدقان ندى الدنقيعي وحينة المامين وحوي عدي دمقتي محايد ومضى حصول قطي لصوب بحدي جيب كوكا لصوب بحدي ينهرتو مهندقين يأتي يدرك هول قشي وهول قشي إنه يمد الجارسي سوق عنده كسر توحي ومضى صوب حسهارو هاي صدقة ولصوب بحدي إنتي إلي الجارسي سيقنا اسكو هولي إلهي ورتاك أجرسي دمانتوت هاي الظاهرو يدق ذا ونعكسن إن سوق قارسي سي خدي عينو نهاي باش الدنقة ور أنا هاي ودميه باش الدنقة وضد شيء أيدو فانتو وهي اللي سي حوري هاي وهي اللي سي عنو نهاي إن هاي الدا يا سفي عن رسول قارسي سي أنا قو كم هذا نقينا هاي الدا هرو محمود عبد الرحمن iyo دكتور شيخ عيسى محمود oo labaduba kamid ah mas'uuliyiinta ugu sareeya hay'adda haro qaybteeda Soomaaliland waxay faahfaahin dheeraad ah ka bixiyeen deeqdan ay maanta soo gaarsiyeen deegaanadani laya wakiilka hay'adda haro ee jamhuuriyadda Soomaaliland xafiiskeeda waxa qayb ka tahay gurmadka loo fidinayo dadka ay duufaantu waxyeelaysay ee gobolada Awdal iyo Salal ee jamhuuriyadda Soomaaliland sida dirteed ayaa dad walaalaheena oo hay'adda madaxka oo maamula oo fadhigoodii saal sheegay Mareykan ay u soo damqadeen walaalooda ay dhibaato soo gaadheen wax soo gaarsiyaan sida dirteed baan anaguna markaan la tashanay hawlwadeenada Roobla iyo Qeyrki ay noo sheegeen goobaha aadka ugu baahida badan oo laga fulinayo raashin qaybintan waqtiga adag aynu ku jirnay bisha Ramadaan ee dadkuna maaratay aadka u baahan yihiin sida dirteed hay'adda haro waxay ka hawlgashaa geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliland xafiis bay ku leedahay waxay taakulaysaa dadka danyarta caafimaadka ka shaqeysa ceelasha biyaha ee qodda ee hawlo ballaaran ay ka haysaa maartay jamhuuriyadda Soomaaliland gudaheeda mid ah mas'uuliyiinta haro ee Soomaaliland waxa joogna gobolka Awdal degmada Qulujeed Beeshaciye oo ah meelay soo gaaray duufaantii dalka ka dhacday oo dadka iyo dunidaba markaa saameysay deediyo saameysay waxay ilaahay mahdi Allah subhanahu wa ta'ala in ma deeqdan walaalaha soo direen haro mas'uuliyiinta Mareykanka gaar ahaan qoyska Mareykanka in macaawinada seelkan maanta aan ku qabineyno 200 iyo 100 qoys qoolii lixda maanta ku qabineyno 90 kala weyn suugayaano tin qaanu qaybin doona aad iyo aad dad mahadsantiin cidii soo bixisay maalkooga soo gelisay la soo baxday soo dadaashay Allah ka abaalmariyo Allah subhanahu wa ta'ala miisaanka xasanadka Allah ku daro aad iyo aad dad mahadsantiin waa la idin sugayaa macaawiladiina iyo khayrkiina iyo dadaalkiina halka joogna waa buuraleydii waa meelay duufaan soo gaadheen guryaha duusan xoolaha ayaa dhintay aad iyo aad mahadsan tihiin ilaahay idinka abaalmariyo Chief Aqil Roobla Xasan waxay soo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sareeya guddiga taakulaynta masiibooyinka gobolada Awdal iyo Salal ayaa dhankiisa uga mahadceliyay mas'uuliyiinta hay'adda haro deeqdan ay soo gaarsiiyeen dadkan ee haleeshay masiibooyinkani raashinkan waxay idin ku deeqay hay'ad Ameerika degan oo dad Soomaaliya oo ugu idin ku soo deeqay dhibaatooyinkii idin ka soo gaaray roobabkii dabaylaha iyo duufaanada watay hay'adaan hara la yiraah in halkii ay ka soo saareen Ilaahay waxaan u baryaynaa wax khayr badan Ilaahay u galiyo Ilaahay isaga qaadiree sadqada ay la baxeen sida ugu hawl toban jibaaro kuwii hawsha waday ee fulinayay iyo kuwii soo diray iyo anagu haddii aan ay gudida taakulaynta dhibaatooyinka Awdal iyo Salal anagu farsamada aan leenahay xagga farsamada ka caawinayno iyo intii hawl ka qaadatay ba Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro sidaa baan isku ducaynaynaa si kastaba ahaatee deeqdan ayaa ka mid noqonaysa deeqaha kala duwan ee la soo gaarsiinayo dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ka daaday dhowaan gobolkani Awdal Jaamac Xuseen Jaamac Dude Somali Cable TV gobolada galbeedka Soomaaliland maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa dib u furay wadooyin xirnaa in ka badan 27 sano warkaasi waxa Dhuusamareeb ka soo diray Cabdi Xakiim Xaashi Cabdi
ودوين كانوا حرنا إنك بدن تضبي لبعتن صنع يا مانت وحالجو جولستي إن دبلوفر ودوين كاني أم مهم وع بس سعد كجديد كيدد وينها وحكا قيب قادنا يفرتان كعيد مدى قبل سنة بتجلي ده يدور مركزه أي قعمه دك قاديين دجا حانت يولبا سدوك له جذها لجرا شعب كياس وين سدوي إن دبلوفر ودوين كاني أو إن مدى حرنا قدوميها دك مدى سمر معلن نور علم عبد الله أو ورباهين تلاها اللي مركي لسو قبق قبيي ودفرستا ايا وحا اومهد عليي شعب كسيدا وناكسانا يواقب قاتين هرو مركا عاصمة دا يفريتانك ودوينك وحا حرمي ماليه اللوغو تلاقل بيهو إلي مران او إلوه بيهو مري جيرين اهاي سيدا درتا وحا كرد الشي ان بيه عاصمة دا برتن كيدا اي فريستان وحا هاليس اللوغ قلين عضو ركد اللاعان ان بلشدي اسكو سعود كيدي او حنم waxaa laga qaaday tilaabo ayaa laga qaaday een waxaa la furay oo muddo usbuuc laga shaqeynayay buundooyinkii biyaha gudbi jiray oo hore u xirnaay sidii buundadii bartamaha ku taalay ee baar bangeele hadda hadii roob ku daa waa ay furanta olala lagu qaaday in wadooyinkii lagu furo jidadkii waa weynay ee caasimadu ay iska lahayd ee bulshada ka dhaxeeyay ee burburkii ayaguna saameeyeen burburkii oo saameeyay ayaa dib loo soo celiyay dhanka kale gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale ayaa isna sheegay in loo baahan yahay inaan la dhisin dhulalka iyadoona la haysan dukumeenti saxan oo ka soo baxay dawladda marar kalena waa u sheegnay haddana waa ku celinayna cidii dhisma gelisa ee kharash ku gasha arintaas wixii khasaare oo ka soo gaara waa waxay ayadu u bareertay waa ku celcelinayna warkaas magaalada intii hore ee dhisnad ee insha Allah ayadana inaan wadooyinkeedii furno bilicdeedii aan soo celino sidaas aan ku dadaalayna inta cusubna insha Allah naqshad cusub oo casri ah inay yeelato oo ay ka bedelnaato qaybtii hore ee magaalada sidaas ayaa noo qorsheysan marka sidaa darteed waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka inaan la dhisin magaalada qaybaha aan hore u dhisnayn inaan wax dhismaa la gelin qofna uusan kharash iska gelin waxaan kaloo dadka ugu baaqaynaa bulshada reer Galmudug ama dhusamareeb caasimada in ay qof walbaaba ka shaqeyso u istaagto wadooyinka in la furo magaalada nadaafadeedii bilicdeeda la soo celiyo qof walba inuu kaalintiisa iyo qaybtiisa ka qaato culimaadiinku inay wacyigelin sameeyaan burburkii dawladdii dhexe ee Soomaaliya kadib ayaa waxaa xirmay dhammaan wadooyinkii ay isticmaali jireen gaadiidka iyadoona magaalada dhusamareeb caasimada Galmudug lagu guuleystay in la furo wadooyin badan oo in muddo xirna Cabdikariin Xaashi Cabdi Somali Cable TV dhusamareeb kulan lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha gobolka Shabeelada Hoose ayaa lagu qabtay degmada Abgooye gobolka Shabeelaha Hoose warkaasi waxaa Abgooye ka soo diray Hassan Salaad Saxafi Degmada Afgooye waxa maanta soo dhaweyn balaaran loogu sameeyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeelaha Hoose Maxamed Ibrahim Bare oo dhawaantan xilka gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose kala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeelaha Hoose Ibrahim Aadam Cali Najax waxaana soo dhaweyntiisa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka haweenka dhalinyarada iyo qaar ka mid ah ganacsatada degmada Afgooye iyadoona ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid ah maamulka gobolka Shabeelaha Hoose waxaana goobta hadalka jeediyay qaar ka mid ah odayaasha oo inta badan la dardaarmay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeelaha Hoose Maxamed Ibrahim Bare waxaa looga joojiyay baabuur uu ku watay meel ka shaysay control ka la dhigay
meeshaas hamiinka oo dhan dhaxan ku haysa mar dambe baabuur loogu wada halkaa laga wada baabuurkii waxay suurtay in meesho kaldee lagu cesho ee ayadii uu soo qaaday markaas oo gacanta lagu soo qaaday halala hadlo wiilasha dhalinyarada amniga ay amniga ay ku bideen sidoo kale gudoomiye ku xigeenka amniga gobolka Shabeelaha Hoose Cali Nuure iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Shabeelaha Hoose Umar Carabey ayaa ku soo dhaweeyay xilka cusub ee uu qabtay Maxamed Ibrahim xafladda xafladdani waxay ku saabsan tahay kala wareeg waxayna baraysaa casharro badan xilka qaadistu ma aha xumaan kan laga qaaday ma aha macnuhu in la necab yahay kelo dhiibayana maaha macnuhu in la jecel yahay waxaad arkaysaa qof shalay xil hayay oo maanta xilkii laga qaaday oo mid kale loo dhiibay waxay calaamad u tahay waxaan in la wada leeyahay ee aan cid gaari lahayn waxay calaamad u tahay shaqaale inuu yahay qofka ciddu shaqaalaha u yahayna ay tahay idinka in laydinkala bedbedelo dadka ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose Maxamed Ibrahim Bare ayaa sheegay in uu wax badan ka qaban doono xaaladda gobolka Shabeelaha Hoose inaan ka shaqeyno oo aan isku kaalmeysano madaristii inaan furno madrasada cusub inaan furno iskuulada cusub inaan furno sidoo kale kuwa jira hadda jirana aan ku sii horumarin lahayn inaan ka shaqeyno insha Allah sidoo kale maxalla caafimaadka inaan ka shaqeyno isbitaalada sidii loo heli lahaa hay'adaha kaalmayn karaan isbitaaladii maanta waxaan leeyahay isbitaal ayaa dad loo qaadi rabay siduu noo sheegayay gudoomiyaha xuquuqul insaanka siduu noo sheegay dad ayaa dhintay ayagoo la doonayo in la qaado oo la gaarsiiyo magaalada Muqdisho waxaan doonaynaa inaan gaarno horumar ah inaan ka maarano dadkeena inaan u qaadno magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir inaan u qaadno oo gobolkeena aan helno isbitaal ku filan caafimaadka shacabkeena oo idin oo min Hassan Salaad Saxafi Somali Cable gobolka Shabeelaha Hoose guud ahaan daawadayaal inta ayan ku soo gabagabeynaya war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray ee aad kala socoteen Somali Cable inta aan warka xiga ku kulmi doono waxaan idin kaga tageynaa sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh